تلمان تي في اخي تقدر انت قيمه هم ظن ان جلس عوتين وليس يقول من ان برنامج خاصه تلمان تي في وتي في نحن كوها الله مو الله تخن عود كلاينا صوماليا برنامج عاود تلمان تي في ان اذين هاي نوا ويرك يا رجع سيارة الشباب اكسو قاضي هوتيل حياة وكيا المجال المقدشو هوتيل كاس او يكون انتين ان كبضن الا يا فرط الروح كنا داو عمين دد قاري يا كونتون هوتيل كاس ايا وحا قدها او قلي او ويرري افر يطبن ارجع سيارة الشباب وكل بسنات نركا ودن بي بوليسكا صوماليا يقو مركاس وتي بمبانوين فربضن ايو اكيال اي دادك كلينيين وحين او قلين دادك قرالك اي دقنايين هالكاس او يكو حاسوقين دادك وارين اد اي اد دادك ولا يابين ارجع سيارة الشباب هنا هوتيل انتي قلان اي دادك كلايان هالكاسنا اي الا ايو افر يلا باتن ساعد قدود لوغا ساري وايو او كل حد قال لميين افر اتن ساعدو arintaas ayaa waxay noqotay arin ku cusub weeraradii hore ee geysteen argagixisada al-shabaab hadaba caawa barnaamijka tilmaan tv waxaan u hadli doonaa arintaas waxa kale oo iyadana aan ka hadli doonaa qaybta dambe ee barnaamijka waa iyadana 38 guuradii ka soo wareegtay ururka ONF oo markaas u dabaaldegay si aad u hersanaysa oo uga dabaaldegay dhammaanba gobollada deegaanka soomaalida gaar ahaan magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida iyo markaasi ay halkaasi isugu yimaadeen 100,000 kun oo ruux oo taageeraya jabhada waxa kale oo iyadana halkaasi ku sugnaa oo ama khudbad muhiim ah ka jeediyay gudoomiyaha jabhada ONF Cabdiraxmaan Mahdi waxa kale oo iyadana maxamed soo galay waan galay soo galay okay waxa soo hadda khadka soo gali doona oo live naga qayb qaadanaya maxamed oo la taqaaniin oo ah aqoonyahan kasoo jeeda dowladanka Soomaalida kuna la wadanka Mareykanka arintan caawa aan aad uga hadlayna ayaa waxay tahay weerarada argagixisada al-shabaab oo ahaa mid qorshaysan weerarkan ay soo qaadeen argagixisada al-shabaab ayaa waxaa iyadana aad ay dadku ula yaadeen habka ay u fuliyeen weerarkan iyadoo markaasi ay laga saari waayay hoteelka oo ay ku talagaleen in dhammaantood ku dhex dhintaan hoteelka aakhir 4 saac kadib waa lagu guuleystay in hoteelkii oo soo gaaray burbur weyn dad aad u fara badan oo dadkii shacabka ahaa halkaa ku noolaa deganaa iyo dadka kaleeta yimidba hoteelka ay halkaasi dad badan ku dhinteen qaar badan laga soo badbaadiyey ayaa argagixisada al-shabaab waxay leeyihiin iyagoo 4 ruux oo soomaali ah oo muslima dilay bay leeyihiin waan ku guuleysanay muxuu ahaa operation-kan ku guuleysanay ilaahay baa maalin calaykum salaam bay leeyihiin marka taasi waxay ku cadaynaysaa in argagixisada al-shabaab aynan wax ay ka xishoonayaan una jirin oo argagixiso ay argagixisan yihiin marka arrintaasi waa arrin aad iyo aad ula yaabeen ummadda soomaaliyeed waana waajib in meel kasta oo ay joogaan argagixisada al-shabaab ugula dagaalamo arrintan ayaa su'aalo badan calaamad su'aal badan ayaa kor saaran oo ay ka mid tahay waa maxay sababta ama xaggee bay ka keeneen dharkii booliiska soomaaliyeed ugu dambeeyey inay soo xidhaan waa maxay sababta loo ogaan waayey intaasoo ciidana oo 14 oo hub wato babaanooyin wato laba baabuur watay ay u soo dhexmareen magaalada isla markaasna hoteelka ay toos u aadeen hal qaraxyo markii hore ay ridda albaabka ka geysteen kadibna gudaha u galeen maxaa loo ogaan waayey aaway sirdoonkii aaway muxuu ahaa booliiskii aaway qoladii atmis ama amison waxaasoo dhan maxay u soo dhexmareen qaar warar kale ayaa soo gaaray ayaa waxay sheegeen iyaguna inay raaxada dhex deganaayeenba hoteelka dhexdiisa ay degenaayeen argagixisada al-shabaab oo ay weeyad ama maalmo ka horba ay hubka soo gelinayeen hoteelka dhexdiisa iyo babaanooyinka ay soo dhex gashadeen arrintaas iyadana iswaydiin u baahan in laga jawaabo dad badan oo soomaaliyeedna waxay aad farta ugu fiiqayaan oo ay leeyihiin muxuu ahaa dowladdii horeto nabar iyo naxdin raggii ay magacowday ee u shaqaynayay xagga booliiska xijaar iyo odawaa iyo muxuu ahaa iyo dhammaanba kuwii kaletaba ayaa welin ammaankii iyo sirdoonkii iyo meel walba jooga raggaasi oo xiriir la lahaa baa loo leeyahay muxuu ahaa annagu cadeyn uma hayn ilaaki sida ay dadka soomaaliyeed sheegayaan weyaan dadka nala soo xiriiray xiriir la lahaa oo ay maamaha noqotay labada shacab wada shaqeeyaan marka ilaa raggaasi laga saaro meesha xukunkana laga qaado oo dad cusub oo la aamini karo ay xukuumadda cusub ay u dhiibto ammaanka magaalada Muqdisho iyo dhammaanba ammaanka dalka ay u dhiibto waxaa maartay suuragal ah inaysan nabadgelyo ka dhicin Muqdisho dagaalkana uu saa ku socdo argagixisada al-shabaabna ay mar walba geystaan
weerarada joogtada arrimahaas ayaan caawa falanqayn doonaa qaybta kale barnaamijka iyadana waxa weeyaan waa saan horeyn kusoo sheegay 38 guriga kasoo wareegtay aasaaskii xisbiga ama ururka ONLF ama jabhada ONLF ogade National Liberation Front loona magaca lagu yaqaan loona yaqaano soomaali ahaan jawxu ayaa u dabaaldegtay waxa kale oo wax lagu qoslaa afar kale too iyagana macaan jecela oo ka mid ahaa muxuu ahaa ku biiray xisbiga BB inay iyaguna dhaheen annagana waan dabaaldegaynaa iyagana xaflad dhowr ruux isugu timaadeen ay ku qabsadeen garyaqan dhowraan iyadana wax lagu qoslo noqotay laakiin majoritiga iyo dadkii farihiisa meel kale istaaga la waayey waxay ahayd muxuu ahaa taageerayaashii ONLF dhabta marka ONLF maxay u ogolaatay in kooxdaasi ay isticmaalaan magacyadooda shabadooda iyo calaamadooda isticmaalaan arrimahaasna caawa ka hadli doonaa iyo tala uu maxamed u soo jeedin doono ONLF oo ila wadaagi doono wixii ay samayn lahaayeen iyo dacwo uu ka gudbiyey axmed yaasiin oo ah wasiirka masiibada iyo abaaraha dowladaha soomaalida oo ku biiray xisbiga ONLF laakiin weli sheeganaya ku-xigeenka ONLF waa arrimaha lagu qoslay ka mid tahay qaybta kaleta iyadana ugu dambeysa waxa weeyaan waa mustafa cumar waa la socotiin deegaanka soomaalida in weerar lagu soo qaaday la qabsaday dhul idil oo soomaaliyeed oo deegaanka soomaalida ka tirsan oo galbeedka city cunufa cadeed iyo garba ciise kadibna ay xukuumaddu ay ka aamustay oona wax hadal ayna kasoo jeedin arrintaas dhallinyaradii markii qayladu badatay uu damcay inuu kacdoonka damiyo ayuu baabuur qaatay dhowr askarina kaxaystay uu aaday beke iyo galbeedka city halkaasoo marka dhallinyaro ay ku banaanbaxeen dhagxaana ku tuureen musafana ciidankii waardiyeenay ee xabad ugu jawaabeen dhallinyaradii so markiiba musafa sidii caadadiisa ahayd wuxuu la xidhiiday oo uu dili gaaray dhallinyaradii dhagaxa tuurtay ayuu wuxuu yii waa la dili gaaray nafteeda khatar bay gashay bababa amxaaradii oo dhan xajirka ahayd baa la booday arrintii maadaama musafa iyo amxaaradu aad u wada shaqeeyaan ayna xidhiir hoose ka dhexeeyo welibana uu warbaahintooda uu lacag siiyo sida isaad 3 million oo bir la siiyo bil walba si ay uga dhisaan xagga federaalka iyo u difaacaan wixii musafa ka hadla wuxuu sii aaday baa la yidhi magaalada kaleto dan la helay may ahayd dan la helay may ahayd dhexdaas waxaa u galay cafar baa u gashay oo xabadaysay ilaa iyo haddana muuna ka hadlin cafarta xabadaysay mana uuna sheegin lamauna xidhiirin argagixiso muxuu ahaa qoladii xabashada ahayd muuna dhihin cafar baa ay weerartay waayo haddii ibna ula xidhiiri lahaa amxaarada mayna daabaceen mayna qoreen waayo amxaaradu waxay taageersayeen cafarta arrimahaas iyadana caawa ka hadli doonaa caawa waxaa barnaamijka ila daadihinaya maxamed oo taqaaniin oo kuna wadanka maraykanka kasoo dowladaha soomaalida aqooyahan kasoo jeeda waxaa aad ula socda etoobiya iyo xaaladaheeda kuna hadla luuqadda xabashiga maxamed soo dhow waynu ku horeyno dhinaca soomaaliya waxaan la soconnaa in qarax weyn argagixisyada al-shabaab oo 24 saac ay ku dhex dagaalameen hoteelka xayaat dad badanna ay ku dileen ilaa 4 ruux dad gaaray ay ku dileen haddaba waa maxay sababta hoteelka ku doorteen waa maxayse sababta u saamaxday in ay intaas huba la galaan dadna ku laayaan 24 saacna laga hortegi waayey maxayse ku dhacday in sababta ay 2 saacadood kadib markay weerarka ay bilaabeen ciidamada ammaanka u yimaadeen welkam soo dhawow maxamed farta lagu fiiqayo xukuumaddii horetana maxaa ka jira iyadana welkam marka hore horta waxaan u tacsiyeynayaa ummadda soomaaliyeed masaakiinta ahayd ee nabadda u fadhiday hoteel al-xayaat ee lagu gumaaday ee halkaa lagu baabi'iyey hantida lagu burburiyey caruurta odayaasha hooyooyinka dadka lagu dhibaateeyey meesha maaragtay ku dhintay waxaan marka hore uga tacsiyeynayaa waxaan leeyahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ummadda kale ee soomaaliyeed ee ku dhaawacantay ee meesha ku naafowdayna waxaan leeyahay ilaahay uga booga dhayo oo kuwa caafimaad hela allaha ka dhigo hantida ku burburtay iyo ummadda lagu burburiyeyna waxaan leeyahay ilaahay bedel khayr qabo oo maaragtay weyn ilaahay ha siiyo markaan taa kasoo gudbo waxaa weeye cadowgan waa cadow soo jireen ah waa cadow maalinba in goynaya waddankii iyo dadkii soomaaliyeed oo baabi'inaya weeye waa cadow kugu soo socda oon cadow laga dhiganaynin weye waxaan la yaabanahay axmedow oo wax lala yaabo ah oo cid waliba la yaaban tahay ummaddii soomaaliyeed waxa gacmaha nimankan uga xidhxidhay iyagu inay soo duulaan mooye iyagii loogu duuli laayahay meelahay joogaan inbartijoogaan loogu tagaheed ha waxaa weeyaan waa nasiib darro inteeda la-eg weeye waxaana aaminsanahay cid leha weerarina inay jirtaba haddayna taasi jirin wuxun baa laga qaban lahaa marka
waxaan soo jeedinayaa talabixin baan halka ka soo jeedin aan u soo jeedinayo madaxweynaha xasan sheekh iyo xamse iyo maamulka xukuumadda ee maaragtay dhisan aan u soo jeedinayo waxaan leeyahay waa in magaalada muqdisho idinku oo qalabkiina wata aad ka baxdaan xafiis kastana aad sharootaysaan oo lama shaqaynaya aad dhahdaan ilaa aynu nimanka ka soo mindidhigno xafiista inaad sharootaysaan waa aragtidaan qaban weeye anigu oo idinkuna qoriga qaadataan dareeskana gashataan ka baxdaan magaalada waxba ha bedelina ciidan waxba ha samaynina ninkii waxaad ku soo kala bixi doontaa howlgalkaasaa dadku ku soo kala bixi doonaa ninka idinla soo howlgeli waaya ee maxay ahayday difaaca ka qayb qaadan waaya idinka hadha kaasaa iyaga taageersan marka waxaan leeyahay maxay ahayday nimanka booliska ah iyo ciidanka militariga nooc kasta oo yihiin daraawiish cid kasta oo qori qaadi karta inay magaalada muqdisho ka baxdo in la aado meeshay jiraan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna ay hor dhaqaaqaan dowlad goboleed kastana la yidhaaha soo dhaqaaji waxaad hayso oo nin kasta oo dowlad goboleed haysta la yidhaahdo soo hor dhaqaaq ciidanwaxaa weeye sidaas markii la yeelo ayaa dadku soo kala bixi doonaa nin taageersan iyo nin aan taageersanin markaasaa lasoo kala bixi dadka qeyb baa ee maaragtay aan gadaal u bixi doonta oon waxaan ogolaan doonin markaasaa la kala bixi laakiin maanta intay sidan tahay waxba lama kala saari karo waxaa lagu kala saari karaa in toos iyagii loo aado yaa lagu kala saari karaa waxaan leeyahay nimankani cadow bay naga dhigteen duullaan aan joogsanayni weeye waa dhimasho maalin iyo dhimasho maalin kasta gabdhaha soomaaliyeed ee hooyooyinkood maalin walba la gumaadayo ee guryaha lagu duminayo lagu qarxinayo waxaan leeyahay idinkuna sida gabdhaha d d s intaad dhexda xidhataan keega diyaariya oo wiilashiina daba socda oo askariga dib u soo buuda asal guduudan intaad qaadataan dabarka kaga sayra si calaamada ay ugu noqoto looga garto oo la dhawankaa kii fulaga ahaa ee dib u soo cararay maalinkii loo yidhaahdo daba dhaqaaqa idinkuna ka daba hadhina ka dhaawacmana qaada waxa weeye sidaa marka la yeelo ee sidaa loo dhaqaaqo saf ballaadhan markii loo dhaqaaqo waxaan aaminsanahay nimankani maxay ahayday inay ku weeraraan bay ku fiican yihiin ee meelay joogaan haddii iyaga lagu aado waxay ka cararayaan midba meel buu boodi waa wax la ogaaday taasi oo xaqiiqada weeye waxaa lagu ogaaday maalinka dhoweyd ee d d s isku heleen beledweyne agteeda meeshii ahayd ayaa lagu ogaaday iyaga oo maaragtay ayagoo fadhiya lagu weeraray ninba meel buu ka booday wax la qabtay iyo wax la dilay baa laga dhigay waxaan leeyahay nimankan cadow ka dhegta ha la dhaqaaqo markii la dhaqaaqo ee sidaa aad yeeshaan ayaa maxay ahayday ciidankuna idiin soo kala bixi laakiin waxaa la doonayaa maantana in laynagu mashquuliyo xasan sheekh iyo maxay ahayday baalkiyow in laydinku mashquuliyaa la doonaya iyo xamsow inaad maantana bedelaad gashaan oo aad adaan dowlad goboleed hebelna sidii maxamed cabdullaahi farmaajo yeelay ilaa afartii sano waxaa laydinku mashquuliyey in sidii jubbaland cunaqabatay in lagu saari lahaa iyo sidii baydhabo loo weerin lahaa sidii galmudug loo weerin lahaa intaasoo waqtigii ku dhammaaday looma kicin nimankii oo loo kicin oo innaga dhexdeenni uun dadkii nabadda ahaa nimankii wadaadada ahaa ee maaragtay garabka ka siin lahaa ee degganaa maaragtay guruceel iyo degganaa dhuusamareeb degganaana iyagaba maaragtay la doonayay in la dhaqaajiyo oo la yidhaahdo war maaragtay dadka ka wacyigeliya oo diinta maaragtay inay nimankani cadowgii ummadda muslimka ay yihiin caddeeya la yidhahdo hor dhaqaaqaanna iyagiina weerar baa lagu qaaday waad ogeyeen waxaa loo shaqaynayay si qaldan oo kale aragti qaldan baa loo shaqaynayay maanta waxay tahay labada arrin mid inaad yeeshaan xamse iyo ninkii la yidhaha xasan sheekhow kolba maxay ahayday in laydiin soo raro gaadi qarax oo cabaysan oo laydinku gubo idinkuna halkaa aad ku sugtaan sharaf kuma jirta dee soomaalinimadiina sidaa ma aha inaad meesha ka tagtaan inaad magaalada muqdisho ka baxdaan oo dagaal u diyaar garowdaan kolkii hore waa tidhahan waan la dagaalamaynaa inaad ka dhabaysaan iyagaa idinkala horreeya hadda maanta way idinkala horreeya wa kuwaa waxaa weeye kuwo kalena way soo wadaan haddaydaan ka bixin magaalada oo idaan ciidankiina dhaqaajinin kuwan kale ee afrikaanka ee meesha jooga ee lacagta ku cunana waxaa weeye hadday cirka ka duqaynayaan iyo hadday qalab idinku taageerayaanba waa sideeda laakiin idinku keligiin oo soomaali ah magaalada ka baxa ma rabaan mashruucan inuu dhammaado sidaan aqabo anigu lacag baa lagu cunaa
ومشروع دولة هتريسكا حتى قارب عن ربيم بين الشباب لعلب ترو ماشي المشروع مع كاس عضا وحيا هي محوها اذا مثلا لما تصدم كون او حاجه عام السنه او كي من بروندي يوغاندا اثيوبيا كينيا الا محوها ضمانه انا كي ماشي واحد لو يمد محوها ان مشار لو قاطو او عرور لو كرسلو لو ما امان ان لقى شقين نبتقليده إلا دفاع عدلك إلا لدغا على مارك حسان الشباب لو ما يماني وحال نسعوتي نين بروندي إنو يقربا إيقا بيعا دغال كان مرها بينو دماغو حصة على ولقي والشباب يالا لدغا على مين وحال مركا لوبا هي هاي حسن شيخ إيو حمزة إني قاتان قوان أدك قوان كاسو أه إيدا كا محوا عامسون حدي إينا دغال لمينين هكب حان دلك حدي إيه دغال لمينا وانغاقينا فرنتا لقليا والك حرينيا تبوينك هوسي تبضع نحي شبيلوينك وحاصو نمبا لحاقيا إلا محوها عيدا مدن كالاتي هرمعي هبركولي وفرماجي سمايستينا إلا يغن اللي هول قلي محي قبتان حمر بيسكوية توغان يحري كجيرا واحي قبتان مالي محي محي ولدو يالموين عيدا مدن هرقع حزيار شباب إلا قوان رقل قاتو سيدي دولو دغانك شعبك يعيدنكو أي يسوق قرب سلين يسوق قرب سلينة أرجع سنة لقمات كاني ما هو البوتيل بجليان وقرحينيان ما هو بروح بديليان وان العاصي وحالكم بان نروش لقصي وضاني This is not life تان نرول ما وحياة كلب وان نرول حن ويان تدخل مقدشة كنوليين هذا الريال حتى دمان يسين شرفوا دنتا والله دقا لما أرجع سنة الشباب وايو وعي عيدا في جيس قبيتها قنتا حتى حردو فرايك بحضي مركان أحمدو أحمدو حاوي أن وحال أبيهي meelaha degan yihiin waa la yaqaan lama garan la ku aalay degan yihiin baa lagu leeyahay jilibay degan yihiin shabeelooyinka degan yihiin waa la ogyahay waxa weeye nimankaasi waa niman lagu ogyahay meesha oo lagu leeyahay meeshaas ay joogan ma cid u diidan baa jirta oo nimankan haw kicina leh baa jirta maxaa loogu kicilayaayo intii dowlad goboleed walba dhinac kasta maartay lagaga soo dhaqaaqo maalin kalaata looga dhigilayahay oo meelaha ay fadhiyaan sida lagu leeyahay bu aale iyo jilib iyo شبيلويكا ما عقت لو مري الله واو وانا سيب درين تهذا اللي وحان أنا جو قبا أن وحوى يدا عد دجال كهدي لجا النقطة أولي كجوناش أي ما دانو لبلا مزول قصر رأي أي بلابان هوش أي ده أنا حفيز رجع شغل كده ما تري أنا بحية صبحان إن وحويني وبدلني لبلا مدوي إن ده كده وكلا بحية ولا بقى يوضن بلال نقول horta waxa weeye nimanka kada cida taageerta iyo cida dhaqaale siisay waxa soo dhan markii kuwa ciidanka ee askarta ee duurka ku jira markii meeshii joogan loogu tago ee maartay la kala samro waxa weeyaan kuwa taageerayaashii kuwa cabsi wax ku siin jiray iyo kuwa kale u qaybsamayaan oo niyad wax u siin jiray nimankii agta la mariyay markii la dhahorta waxooda way ceshanayaan waxa weeye waxaan leeyahay xamzow magacna waad wadataa ma aragtay nin cusubna waa tahay taariikh reeb xamar ka bax wixii ciidanka ku raaci kara la bax dhaqaaji ra-iisul wasaarihii wuu baxay uu ka tegay magaalada ha la yidhaahdo xafiis iyo kursi ha ku fadhiisaninba bax meesha u kac ummadda soomaaliyeed ama qurba joogta ama guda joogtana way ku taageeri ninkii dowlad goboleed haysta oo dhanna soo dhaqaaji dhe waxaad haysa iyo ciidan waxaad haysa horay ka soo baxdhe kii ku diida isnaba iyadii ah kii ku diida ee meesha isku naba iyadii ah waxa weeye waxaan aaminsanahay barqin in lagu kala tegi meesha maalin dambena aan la arki doonin gaadhi dambe oo laydin soo cabeeya meel laga soo cabeeyana la waayi doonaan aaminsanahay marka jilib iyo bu-aale iyo maaragtay shabeelooyinka cagta la mariyo iyo waxa jooga cagta markii la mariyo meeshaasay dadka ku tababarayaan markii loogu taga nimankan nimankani waxa weeye iyagoo baa inoo yimaadee iyaga looma weeraro looma tago meeshooda looguma tago